السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عيارتنا أجعلنا هاي وايدين سلاني ميل والبود أدونك دعا لدي ساعات كجوكتان كسو دوادة برنامج كيني فاقداد دا عيارها قدب بدا عيدين كوو هيناني وحا أقوى وين وحا العيارة يي حلالك أدونك أيا وحا عيارة يين كل مو صاحب تنمو حلالك قارنك إجلان أيا قول عريريا كجاري حلالك إستري أو أي كمرتي قليين رفير سايت كولان صاحب تنمو أو أي اسكو ديارنايين ترتنكا قرامدا يوروب أو بلابان دونو اسبوع كدب قول او قيب تلاباد او قليي بكياكو ساكا ايا ايغلان اي كوها شي قول او نقوني سوني يدس وناكسان او اي كتاقي دونتو يورو 2020 وحانا تاوبري جريد استوك اي هلين فرصدو كالي او اي قولال او بدلي كريين حل ka istri ay iyaduna qaybtii dambe ee ciyaarta ay lumisay fursado badan oo goolal loo qaatay kulankan oo Greed Stockgate uu ku sii samarsiinayay laacibka uu ka reebay xulka qaranka ee Jesse Lingard oo uu ku soo bilaabay ciyaarta ayaa qaybtii hore waxay labada xul ku kala baxeen goolal la'aan hase yeeshee qaybtii dambe ayay xulka qaranka England heshay halka gool ee ay ku badisay dhinaca kale xulka qaranka Faransiiska ayaa 3 ku xasuuqay 10 ciyaartay oo ah Wallis kuwaas oo uu qaybtii hore u ciyaaray ciyaaraha Gareth Bale oo aan wax badan ku soo kordhinin qarankiisa Karim Benzema oo 5 sanadood ka maqnaa xulka qaranka England kadib markii uu macallin Deschamps ka raacdeeyay ayaa dib looga yeeray xulka Benzema ayaa fursad ugu horeysay ee ay goolka ku heshay Faransiiska banoon uu ku turay dhoortiyeeriga uu soo tufay ayaa waxaa dhaliyay ciyaarahan Kylian Mbappe ayaa dhaliyay halka goolka labaad gool qurux badan oo u dhaliyay ciyaarahan Antonio Griezmann halka goolka saddexaadna isla Benzema uu ku turay goolka kadib markay birta soo celisay waxaa dhameystiray ciyaarahan Ousmane Dembélé sidaas darteed xulka qaranka Faransiiska waxa ay ku badiyeen 3 ebir oo lagu xasuuqay xulka qaranka Wallis ciyaarahan oo dhan ayaa waxay la isku sii diyaarinayaa koobka qaramada Yurub oo bilaaban doono isbuucyo kadib dhanka kale waxaa ciyaaray ciyaarahan kooxa badan ayaa ciyaaray England iyo Austria 1 ebir waxaa ku badiyay England Faransa iyo Wallis 3 ebir waxaa ku badisay Wallis Germany iyo Sweden waxa ay galeen 1-1 Romania iyo Croatia 2-1 waxaa ku badisay Croatia Netherlands iyo Scotland waxaa 2-2 ayay galeen Norway iyo Luxembourg waxa ay Norway ku badisay 1-1 Bosnia iyo Herzegovina Montenegro waxa ay ku kala baxeen